السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة يا هالكني هو من نيمة تي في وات كلا سعوتان ورر كي قدام بيا عالم كه إيا الصومالي ده وحن هالكني دين كسو قد بين دورنا قد بدي هو قدام بيا إيا وحبها الشركة مجال ده مقدشة وقد سعود مدح لما مل قبل دي ده رئيس الوزراء جمهورية ده أو مالنتي لبعد قلية لقارن هاد الله يو أريمها دور شو ينك إيا سيدي اسمان داف كي مدة سو تاقنا قبيا هام بميشا لوغا سار لو حن دين كمهد علينا لسعوشدين يوليبا ku xirnaanshihiin aad halkan ku xirantihiin aad baad ugu mahadsantihiin waxaan soo qaadanaynaa kulamadii shalay tomar ku kulanku dhacay kadib ilaa xalayti iyo magaalada muqdisho ka socday ee u socday qaar ka mid ah siyaasiinta mucaaradka madaxweynayaashii hore iyo madaxda maamul goboladeed iyo waliba sidoo kale to kulamada maanta socda iyo filashada iyo kulanka oo maanta si toos ah u bilaaban doona qodobada sida weyn la isugu hayana lagu lafa guri doono sidoo kale to xukuumada oo beenisay in heshiis hordhac laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo waliba sidoo kale wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay diyaar u tahay in ay sugto amniga doorashooyinka si kasta ama wax kasta oo lagu sug lahaa amnigaasna uu diyaar yahay ciidamada qarankuna ay u diyaarsan yihiin qodobadaas ayaad ku daawan doontaan muqaalkeenan hadii uu rabir halkan uga dhamaantay waa idinka maad calinaa socoshada waxaan idinka codsanaynaa inaad muqaalkan si gaar ah asxaabtiina kala to siina share gareysaan wixii fariin iyo aragtiyana dhanka hoose ee committee-ga noogu reebtaan waa idinka maad calinaa in aad halkan ku xirantihiin markale soo dhawaada ayaan hawada idinka leenahay meel walba joogtaan iyo waliba si kasta waad noo daawanaysaan waxa magaalada muqdisho maalinkii labaad galay kulanka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboladeed iyo gobolka Banaadirkaasi oo looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo caqabado kala duwan ay ku hor gudbay yihiin si caqabadahaasi loo dhameeyo ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay arrimahaasi u xulsaartay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble arrimahaasi iyo kuwa ammaanka ba isaga ayaana wixii hadda ka dambeeya lagala xisaabtami doona sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay kadib caqabado kala duwana oo soo wajahay shirarkii kan ku horreeyay ee uu madaxweynuhu hoggaaminayay ee madaxda maamul goboladeed ee gobolka Banaadir iyo wariyaha madaxweynaha jamhuuriyaddu ay yeelanayeen iyo xukuumadda oo intaba qayb ka ahayd qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo waliba beesha caalamka iyo midowga Afrika ayaa si weyn u soo dhaweeyay inkastoo midowga Afrika ay ka caraysan yihiin ergeygii dawladda federaalka Soomaaliya ay diideen dhawaan loo soo magacaabay in uu Soomaalida dhadhaxadiyay John Mahama oo ay sheegeen inay si weyn uga xumaadeen in dawladda Soomaaliya ay diiday kulanka maalintii labaad galay ayaa si toos ah maanta loogu lafaguri doonaa qodobada ugu muhiimsan ee caqabada weyn ku ahaa heshiisyadii kala duwanaa ee doorashooyinka laga gaaray iyada oo mar walba aad xusuusnaanaysaan in lagu salayn doono heshiiskan 17kii September kii magaalada Muqdisho lagu gaaray iyo sidoo kale 16kii April kii lagu gaaray magaalada Baydhabo gudiyadii loo saaray kasoo talabixinta arrimahaasi ay halkaasii ka soo saareen kulanka maanta ayaa si weyn looga doodi doonaa qodobada ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin gobolka Gedo iyo waliba sidoo kale kuraasta gobolada Waqooyi oo halkaas si toos ah loogu lafaguri doono kana mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee arrimahaasi maalintii shalay tahay kulanku inta badan is arag iyo waliba is soo dhaweyn ayuu u badnaa waxbana si weyn looga hadlin laakiin maanta ayaa si toos ah loogu balansan yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu uga mahadcelinayo cid kasta oo garab ku siisay shacabka Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dhinacyada kala duwan waxa uuna sheegay in uga mahadcelinayo dhammaan garabistaaga loo muujiyay isagoona sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in lagu heshiiyo shirkan uuna ka soo baxo qodobo muhiim ah oo Soomaalida dan u wada ah doorasho wadar ogolaan ah ay ka dhacdo kulanka maanta ayaa waxa u wada idil madaxda maamul goboladeed ee gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana la sugayaa qodobada maanta gelinka dambe ay soo saari doonaan iyo waliba sida waxyaabaha ay maanta ka wada hadleen kadib kulanka ay ku leeyihiin afasiyooni taasi oo laga sugayo faahfaahinta xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya afayeenkeeda Maxamed Ibraahim Caalimo waxaa sidoo kale tabeeniyay in shalayto qodobada qaar hore heshiis hordhac laga gaaray Maxamed Ibraahim Caalimo afayeenka xukuumadda oo sheegay inaan la isla soo qaadin wax saa u sii weyno dhinaca qodobadii la isku hayay kaliya ay is soo dhaweyn iyo waliba madaxda oo qaabkii arrimahan ay u dhici lahaayeen ka wada hadlay kaliya ay ahayd arrimahii laga wada hadlay
sidoo kale toh waxa magaalada muqdisho tan iyo xalay ka socday kulamo kala duwan oo u dhaxay madaxda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya aan idhaahdo halman hadal kuma jira madaxda maamul goboladeeda iyo sidoo kale to qaar kamid ah musharaxiinta midowga musharaxiinta iyo siyaasiinta kala duwan kulanka ugu muhiimsanaa waxa waa kulanka dhaxmaray Sheikh Sharif iyo madaxweynayaasha maamul goboladeeda Koonfur Galbeed Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale to madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen way kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka Sheikh Sharif ayaa waxa uu sheegay kadib kulankaasi in madaxdani ay u ballan qaadeen inay diyaar u yihiin dhinacooda muujiyaan isu tanaasul iyo waliba in la gaaro heshiis rasmi ah oo doorasho wada ogola wadanku ku aadayo isagoo Sheikh Sharif uga mahadceliyay kulankaasi iyo waliba sida ay diyaarka ugu yihiin labadaasi madaxweyne kulanku dhaxmaray in ay wadanka doorasho ka dhacdo sidoo kale tana ay sheegeen in ay wax kasta u sameyn doonaan tanaasulka umada Soomaaliyeed iyo sidii kulankaasi wax la isku wada og yahay oo heshiisna lagu yahay uu uga dhici lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay si weyn u soo dhaweynayaan wada hadallada socda iyo ra'iisul wasaaraha dadaalada uu wado iyagoo sheegay in gabi ahaanba kamid uga musharaxiinaan maadaama uu gudoomiye u yahay inay ku garab istaagayaan arrimahan kuna taageerayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboladeeda isaguna ka codsaday in loo baahan yahay dhammaan dhinacyadu inay isu tanaasul muujiyaan waxaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed iyo waliba indhargaradka arrimaha siyaasadu aadka uga hadlayaan ayaa waxay tahay in loo baahan yahay in isu tanaasul la sameeyo cid kastana ay danaheeda khaaska xaggaas iska dhigto oo danta guud loo soo aado iyaga oo waxa ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya ay noqonayso wixii fashiliyay shirarkii kan ku horreeyey iyo heshiisyadii kuwan ku horreeyey arrimaha doorashooyinka haddii aysan madaxda Soomaalidu tanaasul xoog badan umadda Soomaaliyeed iyo shacabka u sameynin ayaa waxay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya u arkaan in uusan isbeddel badani imanaynin taa beddelkeeda madaxda ayaa laga rabaa in ay dadaallo xooggan muujiyaan oo nin walba waxaabaha isaga u gaarka ah iyo weliba waxaabaha uu u maraynaya inaysan macno weyn ku fadhiin intaba in intuu gooni isooga dhigo la wada aado arrinta saxda ah ee doorashooyinka iyo ka hadalka iyo waddanku sidii uu doorasho ku aadi lahaa inta badan waa la wada ogsoon yahay waxa caqabada ugu weynaha in ay yihiin gobolka gade iyo arrinta gobollada waqooyi guddigii doorashadu isagu waxaa laga yaabaa inuusan caqabad saa u sii weyn noqonin laakiin arrimahaasi ayaa loo baahan yahay iyaga laftooda in dhinacyadu ay tanaasul ka muujiyaan oo dowladda federaalka tanaasul muujiso maamul goboladeeduna dhinacooda tanaasul ka muujiyaan si arrimahan loo dhameeyo iyadoo arrintani ku soo aadayso xilli waddanka ay ka jiraan caqabado kala duwan oo fatahaada iyo waliba dhibaatooyin kale oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool waddanka saameyn ku yeeshay xitaa gudaha caasimadda loona baahan yahay in arrimahaas iyaga la iska kaashado sidii wax looga wada qaban lahaa waddankuna doorasho u aadi lahaa halka maanta la taagan yahayna looga gudbi lahaa in ay dhammaan madaxdu u diyaar garoobaan waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya ay sheegayaan sidoo kale to wasiirka arrimaha amniga iyo federaalka ayaa waxa uu sheegay waa xundubeeya in ay diyaar u yihiin wareysi uu siinayo warbaahinta dowladda doorashada amnigeeda inay gabi ahaanba sugaan waxa uu sheegay in amnigu uu yahay siyaasadda hooskeeda haddii arrimaha siyaasadda laga heshiiyana amniga inay sugaan inaysan caqabad weyn ahayn waxa uu sheegay wasiirku inay diyaar u yihiin ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan sugitaanka arrimaha doorashooyinka ayna u diyaar garoobeen keliyana laga sugayo warmurtiyeedka madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale to maamul goboladeeda maalinta ay arrintaasi soo saaraan murtiyad rasmi oo arrimaha doorashooyinkana ay shaqadooda qabsanayaan haddana ay arrimahaasi gabi ahaanba diyaar u yihiin waxa uu sheegay in dhammaan wixii caqabada ku noqon lahaa arrimahaasi laga hortagay xukuumaduna ay gacanta ku haysay amniga isaga oo hoggaaminaya arrimaha amnigana uu diyaar u yahay sugitaanka amniga doorashooyinka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa sida uu sheegay wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa waxaabihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga waa baahda midnimo idinla sidaas iyo nabadgelyo.